kormeerkan ay sameynayeen xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxay ku tageen xarunta loogu talagalay in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Kormeerka waxaa ku hulinayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug ee dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga, waxa uu sheegay in xaaladda xarunta shirku le ah xarun lagu soo xuli doono xildhibaanka baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan ergooyinka ama odayaasha matala beelaha dowlad goboleedka galmudug ay ku midaysan yihiin. Guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi, maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay xaruntii shiirkole ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii reer galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka galmudug oo bilaaw u ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay galmudug, aan soo booqanay soo indhaindhaynay oon soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku habboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhammaan dhammaystirkii maamulka galmudug. Aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay, waana wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaas waxaa iska leh maaragtay dowladda federaalka ah oo qeyb lixaalla ka qaadatay in maamul galmudug oo dhammaystiran dib loo dhiso. waanu mahadceliyeynaa shacabka galmudugna waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reyntayn, wayna ka mahadcelinayaan. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabka galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan, gacmahooda la soo galay, qeyb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn, iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. ayagana waan u mahadcelinaynaa maaragtay, waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsanaad in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo brosayskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo, ayadana insha allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba, sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga, iyo sida ay waqtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan, ayagana mahad ballaaran ayaa ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yar kaho noo dhiman haddii ilaah yiraahdo inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib heshiisiinta iyo midnimada galmudugna waa muqadas. waxaan rajaynaynaa ilaah hadduu yiraahdo inay si qurux badan noogu dhammaato. maxamed tobane ciilaaw, wararka telefishinka star dhuusamareeb.